السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدن كل انتو وناسن كنا سو دواد برنامج كايدن كل ودان الشيكو ينك بكو سفسك اما قناع سيقا فلانت كجران قداء هندية فضلا داود هدي اتيا صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصار صاحب بدا جوك تذن وحيرا مقال كان نوشر قرية وحامر كواتك بلا وانا فيلم كوين لغو مقع عاو سوريا فانش داو شدي سوحي كوب باقن تاج جمعادان فاستد الدوالي وحاك السوني بنا لغوقا ماني كوات قناعس ادق انو سمين كرو سيدها تن شبكة دبكو سبسن دي او درس يسو لكن داو دياش قمبدا ساعة دي وقدم بي فيلم كان عقبت حوقن ايا سو كورتي إلا اي من كتياتاد ووين لو يقان ملتبلكس كتيجيد كدم عن لمي يبسنين وعي كدقان تاويك ان دقان لقد داونا تياتر دا ملتبلكس كفيلم كان لغو مقع عاو سوريا فانش لما هو وانا ماشا دقل وبنا فيلم كان وكسمين لهاي لباتد وين وحيك جرتا قوليها تياتر دا ملتبلكس كالة يوحا سيستان بروديوزر دا فيلم كان سوريا فانش اسكالة سوابتا وحيك ايبيان شركة دعانك اللي يقع نتفلكس فيلم كان مركو مدبل تياتر السانة وحيك دقان تاي bisha dambe oo dabcan December nagu soo falo todobaadka ugu horeeya waxa la weeyinaa filimkan OTT halka dabcan qoliya tiyaatarada iskale ee dabcan darbadeen filimkan inuu tiyaatarada sanad 8 todobaad markay ugu yartahay ama sanadkan inta ka dhiman oo horaanta sanadku cusub kaliya Netflix laga daawado way diideen karan Johar ee soo kala rajeeyay filimkan iskale maadaama lacag fiican ay ka helayaan shirkadda loo yaqaan Netflix saadirtay marka qoliya tiyaatarada iskale gaar ahaan kuwa multiplex ku xil la imaadeen shuruudku aadane daqliga guud ee Sorya Fans uu soo saaray saamile ahaan markay noqoto ama saamiga loo qeyb sandona lacagta ugu badan inay ayaga qaataan maadaama Karan Johar Rohit Shetty teamkiisa filmkan dabcan kali oo gol yihiin 4-7 tiyaatarka inuu saarnaado saadartay marka Karan Johar Rohit Shetty way diideen hadda caqabad ugu wana jirta waxay tahay filmka Hollywoodka lagu magacaabo Eternal oo shirkadda Marvel iska leedahay ayaa albaabada loo furay oo tigidka la iibsanaa weekendigan in laga daawo tiyaatarada waaweyn multiplex ee ku yaal magaalooyinka Hindi ugu waaweyn halka Sorya Fans wali aan hal tigid laga iibsan markay noqoto dhanka multiplex ka inkastoo tiyaatarada single screen iska la iibsanaa saadartay alle markaran Johar ee tiimkiisa go'aankay qaateen go'aan wanaagsan ma ahan ayadoo filimkan ay ka harsantay daawashadiisa hal maalin oo kaliya in wali tigidka aan la iibsan qasaare ku tahay tiimka filimkan wali oo faastada diwaali maalinta jimcada waxaa lagu kalsoon yahay hadii Sorya Fans tigidkiisa xil hor la fasixi lahay day one inuu ku dhawaan lahaa 30 karoor ilaa 34 karoor si kastaba ahaato waxaa laga yaabaa hadii caawo ee Britain xal la gaaro filimkan maalinta jimcada ah inuu ganacsi ballaaran sameeyo oo dabcan laga daawado dhanka loo yaqaan multiplexka shabakada ku safisan di waxay leedahay muranka hareeraha filimka Sorya Fans hadii uusan hareen lahayn filimkan isaga noqon lahaa kan tigidku ugu badan la iibsaday weekendiga oo daawadayaasha halka iibsan lahaa filimka Eternal tigid ku iibsanaa lacagta heli kareen waxay ku iibsan lahaa Sorya Fans sidoo kale Bako Sevisindi waxay u dirsaysaa Sorya Fans maalinkiisa koowaad 30 karoor ilaa 34 karoor inuu keeni karo maadaama faastada diwaali ee tahay sidoo kale maalintan qaas ay u tahay Bollywoodka oo ay ku xisaabtamaan hadii aysan jiri lahayn daruufaha COVID-19 oo tiyaatarada qaarkood wali 100% xiran murankaana uusan gali lahayn Sorya Fans oo waqti caadi ku soo aadi lahaa hubanti ahaan waxaa lagu shartami karaa maalin koowaad 40 karoor inuu ka tilaabi karo marka hadda waxaa la day 1 30 karoor uu gaari karaa waa hadii dabcan laga gaaro oo xal la helo muranka wali jira isku haystaan qoliyaha tiyaatarada iska leh iyo qoliyaha filimkan dabcan maal geliyeen qilaafaad ka dhacay hadii xal loo helo dabcan waxaa la hubaa garanti ahaan in jimcada filimkan 30 karoor uu ku bilaaban doono hadaba aragtidayna ka dhiibta saaxiibada qiima badan Sorya Fans iyo dabcan muranka aan loo baahneen ee uu haatan dhaxda ka galay waxaan markaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Doctor oo hoggaamiye ka yahay Siva Kartik gyan tiyaatarka uu isaga dagay maalinta Britta waxaa laga daawan doonaa OTT ga barta Netflix waxaa laga daawan doonaa sanagasta filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah waa filimkii ugu horeeyay oo hoggaamiyay uu ka yahay Steve Kartigian kaasoo 100 karoor soo xareey markii la isku dirgana casiga dibad iyo dal waxaa loo yaqaan Wally Wargross mashruucan xiisaha badan waa filimka 17aad ee uu hoggaamiyay ka yahay Steve Kartigian oo uu darajadan ku gaaro atoorahan ee tiimkiisa waa dabaal degan sababtoo ah 100% ka baasta ayadoo ay tahay dhankaas dhulweynaha Tamin Nadu ayaa darajadan waalida gaareen filimkan waxaa lagu amaana bandhigga uu sameeyay Siva Kartigian sheekadiisa fiican iyo soo kal dhamaan jilayaasha kala duwan kaalinta ay qaateen 25 days ku gaaramashay 20 maalmood darajadan hambalya leena atoraha la wada jecel yahay Siva Kartigian maadaama filimkiisa daawadayaasha kama badan 20 karoor ka soo xareeyay suuqyada caalamka 80 karoor wuxuu ka soo xareeyay gudaha Hindiya lacagta ugu badan wuxuu ka soo xareeyay Tamil Nadu kan waa blockbuster hadduu Alla idmana maalmaha lagu soo fole ayaan daawan doonaa filimkan asigoo HD ah marba hadii OTT lagu soo fasaxay saaxiibada qiimaha badan Today in History maanta kala taariikh ah markii aan fariin sida diwaaliga ku beegantahay waqti kala duwan tusaale ahaan shalay oo kale 2 November sanadii 2005 festival diwaaliga waxaa la daawaday filimkii Garam Masala ee shacabtirada badan kaas oo noqday hit ama film guul leh la gaaray waxaana hoggaamiyalka ahayn Akshay Kumar John Abraham iyo soo kale Barash oo kaalin fiican ka qaatay Garam Masala cimri ahaantiisu wuxuu soo xareeyay 29 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 17 karoor filimkan xisaab badan sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay 15 karoor waxaana tigid ugu seen si diwaan gashan 8 milyan 836 kun oo qof lacagtii 29 karoor uu keenay Garam Masala
lehi taban sano kadib waxay u dhigmataa 88 karar dhinaca kale garan masaal hadii la daawado 2 November sanadii 2005 hal maalin kadib 3 November sanadii 2005 feestada Diwali waxaa la daawaday filimkii Kayonki oo Salman Khan iyo Kareena Kapoor ay sameeyeen laakiin wuxuu ka noqday film flop ah asigoo soo xareeyay 12.7 karar waxaan lagu qarash gareeyay 12 karar sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay filimkan 6 karar oo kaliya waxa kale oo tigid goosan 3,932,000 oo qof oo lacagtii 12.7 karar uu keenay Kayonki mudahaatan laga joogay 16 sano kadib waxay u dhigmataa 39 karar isla dagaalkaas dabcan feestada Diwali sanadii 2005 waxaa qayb ka ah filimkii Shaadi number 1 oo shacabtirada badan la daawaday 3 November sanadii 2005 asna falaab noqday wuxuuna soo xareeyay 12.48 karar ayadoo filimkan lagu qarash gareeyay 15 karar hoggaamiyash waxaa qayb ka ah Sanjay Dutt Fardeen Khan Sayid Khan Sharman Joshi iyo Jalaal Kalo fara badan ku jireen mashruucan saami ahaan waxaa laga sida u diwaan gashan 5 karar ribar Shaadi number 1 waxaa tigid goosan 3,429,000 qofood lacagtii 12.48 karar kana mudahaatan laga joogay 16 sano kadib waxay u dhigmataa dabcan sidii diwaan gashan 34 karar inaa kala maanta kala waxa soo baxay filimkii Ittifaaq oo dabcan la soo keenay Siddharth Malhotra xidigta caanka lagu magacaabo Sanjay Sinha iyo soo kale Akshay Khanna laakiin filimkan falaab uu noqday wuxuuna soo baxay 3 November sanadii 2017 asigoo soo xareeyay 27.2 karar waxa lagu qarash gareeyay 29 karar filimkan lacagtiisa wax yar ayuu lumiyay sidoo kale waxa dabcan saami ahaan laga helay 13.35 karar waxa kale oo dabcan tigid uu goosteen 2,341,000 qofood marka Ittifaaq oo sheekadiis aad loo amaanay maanta kale 4 sano koor soo baxay sidoo kale maanta kale waxa soo baxay filimki lagu magacaabo Umro Jaan oo hoggaamiye ka ahayd Ashwarya Rai Bachchan sidoo kale Abhishek Bachchan iyo Sunil Shetty ay kula jireen iyo Shabana Asmi filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster wuxuuna soo xareeyay cimri ahaan 7 karar ayadoo la daawaday 3 November sanadii 2006 waxaan lagu qarash gareeyay filimkan 23 karar qasaare leh hadda laga kulmay filimka lagu magacaabo Umro Jaan maadaama lacag fara badan la galiyay saami ahaan waxa laga helay ku dhawaa 3 karar oo kaliya mashruucan waxa tigid goosan 1,795,000 qofood lacagtii 7 karar oo keenay filimka Amrujan mudahaatan laga joogay daawadayaasha qiimo badan 15 sano kadib waxay u dhigmataa 17 karar bal markaan soo qaadanay daawadayaasha qiimo badan sheekooyinka officialka ee dabcan filimada qusay markii aan soo qaadanay xidiga la wada jecel Siddharth Malhotra oo sanadkan filimkiisa Shershaah Hindi ku qabsaday hadda wuxuu si rasmi ah ka qaaday filimkiisa xiga lagu magacaabo Majnu oo uu ku matalay Sirdoon Hindi dabcan intuu ka tagay Pakistan aad ay tadabaadkii si uu xog u soo raadiyo mashruucan xisaab badan waxa shaacay qaad in la daawan doono sanadka dambe 13 May 2022 waxa ku jirta xidigta caanka lagu magacaabo Rashmi Kamandana oo koonfur hindi caanku ah laakiin haatan soo gashay Bollywoodka marka Siddharth Malhotra filimkiisa xigo qof kasta oo suugaa meel ku qorto waxa la daawan doonaa 13 May 2022 inaa kala warar kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah superstarka caanka laga dambeeyay Sultan Mahesh Babu wuxuu rasmi shaaca ka qaaday inuu dib u gurasho sameeyo filimkiisa weyn sarkaari Vaari Bata waxaa la daawan doonaa 2 Abriil 2022 qorshaha wuxuu ahaa dagaalka xoogga fasaasan karantii qayb inuu ka noqoto dabaadka ugu horeeya Janaayo 2022 filimkan waxa uu doorneed 14 Janaayo 2022 waxaana isku dhici lahayn filimka weyn Radhe Shambhar Vaas oo gaamiye ka yahay iyo filimka lagu magacaabo Vimla Nayak oo dabcan Bowen Kalyan hoggaamiye ka yahay waxaana hal todoba tiyaatar kaga sii horan lahaa filimka weyn Triple R saadartay marka Mahesh Babu wuxuu qiimeeyay isku dhacaas xoogan inuu sagali karo maadaama filimkiisa lacag badan xambaarsan yahay tartiibtiisa meesha ayuu ka baxay haddana wuxuu shaaca ka qaaday danka filmkii sarkaari Vaari Bata oo producer uu ka yimid in la daawan doono 2 Abriil 2022 waxa la jilay xidigta caanka lagu magacaabo Kartii Suresh sidoo kale filmkan xisaab badan Mahesh Babu si weyn ayuu wax rakeen doonaa sida official kana Mahesh gadaal ayuu aaday oo dabcan superstar kan taageerashiisu wuxuu ku dhahay habi Diwali Diwaliga feestada wuxuu dhawrmaris ahaan iga qaatay akhbaarta cusub ee taageerashiisu ahayn waxa ay sarkaari Vaari Bata inuu geeyay 2 Abriil 2022 dhinaca kale mega power star Ram Charan wuxuu soo ilay jadwalka kowaad filmkiisa weyn oo uu Shankar director ka yahay kan waa film kastan 18aad ee dabcan Ram Charan hoggaamiye uu ka yahay mashruucan xisaab badan Ram ku xarakeyn doono jadwalkiisa haatan waxa lagu soo gabagabeeyay jadwalka kowaad dhankaas waxa lagu dubay magaalada loo yaqaan Biyun ama Bunai waxa atrish ku adkay xidigta caanka lagu magacaabo Kiar Advani kan waa film weyn oo lagu daawan doono dhamaan luqadaha kala duwan Hindiya ama waa ban indie movie marka Ram Charan filmkiisa Shankar shaqadiisu wada waxaana producer ka filmkan Dil Raju wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn sanadka dambe koonfur Hindi la iman doonan ama guud ahaan Hindi oo idin laga daawan doono marka Ram Charan wuxuu shaaca ka qaada siin tiimkiisa director Shankar ugu horeeyay in jadwalka waa dhameystiran sawirka idin muuqdo ayana dabcan social media soo dhigeen daawadayaasha qambada guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagay arrimaha box office ganacsiga aflaanta iyo sokal mashaariicda kala duwan soo bixi doonaan dhawaan intaasan ku soo idinana fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wax yar muuqaalka no share garee waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.